halkan waa suuqa saylada xoolaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq dhanka xoolaha ah iyadoona maanta kaliya ay ka harsan tahay ciidda Carafo dad fara badan oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan fadaaisha uuxiyada maadaama uu qeyr badan uu ku jiro maalinta ciidda in la bireeyo xoola inta uu Alle wax siiyay si maalintaasi looga farxiyo dadka danta yar ee aan waxba haysan marka loo eego ciidii hore ayaa waxa ay ciidan uga duwan tahay in uu aad kor ugu kacay lacagta lagu kala iibsanayo xoolaha sida ay Shabeelle TV u sheegtay Xaliima Warsame Duqow oo ka mid ah haweenka ka baayac mushtara xoolaha iyadoona intaasi ku dartay xoolahaasi gobolada laga kala keeno magaciiga waxa la yiraahdaa Xaliima Warsame Duqow sicirka xoolaha kala siisanaya waxa waa xooluhu way kala labo maxay tahay yar iyo weyn ay kala leeyihiin ariga midka ugu badan $400 ayuu maraya ariga dhaxaadka $70 ka kala $80 $90 inkaas buu ku kala yahay badanaa laga keenaa galgaduud baa laga keenaa boola laga keenaa bakoola laga keenaa meelaha iska iimaan male ijaaba Cabdulle Cismaan waxa ay iibsatay shan neef oo ari ah waxa ay sheegtay in xoolaha sanadkan uu qaali garoobay waa iibsanay arigaan aan gadanay maasha Allah waxa la isku diyaarinaa iidi udxiyada maasha Allah waa iibsanaha wallaahi suuq waa aad iyo xoolo u kacsan yihiin sanadkii hore sanadkan mislahan sanadkan maasha Allah neefa waxa la dhawayaa $150 $160 sanadkii hore tan lacag aad uga jaban $90 aan ku gadanay mar kale wax isbedelay wax xoolaleeda og anaga ma ogin laakiin markasta waa ku qasbanahay in aan gadano iid isku diyaarino aad ay u xireed waxay nagu qaadatay in aan xataa bajaajka ka degna mar ma iska lugaysiin camal laakiin adii alxamdulillaah waa soo marnay markii dambe waa imaanay cabaara ku jirnay adii jaam alxamdulillaah hadda waa gadanay haddana jaamkii aan sugaayo waa sii baxaynaa iid wanaagsan iid mubaarak insha Allah iid iideeda waxaan ka baryaa ilaahay ka baryaa inaa bashbashi barwaaqo iyo xoolo raqiis insha Allah sanadka dambe Cabdiqaadir Siido oo aan kula kulmay saylada xoolaha degmada Dayniile ayaa ka dhawaajiyay in ay wanaagsan tahay in laga farxiyo dariska ehelada iyo dadka kale ee aan waxba haysan maalinta ciidda Carafo wuxuuna ugu baaqay ummada Soomaaliyeed in ay dhammaan ay iscafiyaan maanta waxaan u nimid meeshaan sayladaan inaan ka iibsano adaaxi neefkaan aan soo iibsaday oo maadaama Allah subxaanahu wa ta'aala uu amray in maalintaas dhiig la bixiyo oo ehelka laga farxiyo dariska laga farxiyo saas darteed neefkii waa soo gatay anoo sii socda TV Shabeelle la kulmay in marka farxaddii aan muujiyo dadkan aan ku dhiirigelin ninkii awoodo inuu qalo insha Allah maantana waa sagaaladkii waa soo mannahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa sanad soo socda iyo sanad kale soo dhaaf inuu dambigan dhaafo intii muslimiin aan Soomaali Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qulubteed isku mida insha Allah ugu dambeyntii ragga xogsatada ah ee ka shaqeysata suuqa Dayniile isla markaana bireeya xoolaha ayaa carabka ku dhuftay in maalmaha ciidda Caraf ay ka wanaagsan tahay maalmaha kale markii loo eego waydii waxa sidoo kale arkay waay markii amadu waa ana $15 mid $20 markaa sidoo kale heshiis leeyahay hawa ma santa maanta iida salaad ariga soo baxday inay shaqeyso aan jecelahay tii xoog ilaa yar xoog ila istaamala nid maskiina iska xoog ila istaamala yahay hawa ma santa maanta tobanaad ka sagaad markii laga baxo oo dad shaqeynayaan qalaayke hawa ma santa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga maalinta ciidda Carafo oo bari ah Jaamac Maxamed Saalax Shabeelle TV Muqdisho